madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden ayaa qaaday tallaabadii ugu horreysay uu meesha uga saarayo qaar ka mid ah xeerarkii adkaa ee maamulkii Trump uu uga soo horjeeday dadka soo galeytiga ah. Madaxweyne Joe Biden ayaa saxeexay saddex amar oo uu ku doonayo in lagu mideeyo qoysaskii ay kala geeyeen xeerarkii adkaa ee muhaajiriinta lagaga soo horjeeday ee uu soo rogay maamulkiisiga ka horreeyey. Madaxweynihii hore ee dalkaasi Mareykanka Donald Trump ayaa isaga oo ka hortegaya muhaajiriinta sida sharci darrada ah waxa uu kala geeyey waalidiintii aan sida sharciga ahayn ku soo galaya Mareykanka iyo carruurtoodii marka ay ka soo gudbaan xuduudka uu dalkaasi la wadaaga dalka Mexico. Madaxweyne Joe Biden ayaa waxa uu saari doonaa guddi ka shaqeysa dib u mideynta carruurtaasi iyo qoysaskooda oo lala mideyn doono. Waa Hibo Ibrahim, Ismaaciil Star TV.